أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسول دوالة والكا قلب نمي أعلن سيدة ميديا يوا قلب نيمة تلاقا أخوضب حساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي ورار كي يقود بي يدقال حوقان أو كرد عيد ديگانة دا قل قدود قبيل كو كسو جيدة فرماجة يا قبيل كو كسو جيدة قرقر أي مركة لجوف اسكا دقاي faafahina dheerada ayaa waxa laga helayaa dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo markale ka dhacay qaybo kamid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya kaas oo u dhaxeeya labada Maleeshiya Beeleed dagaalka ayaa ka qarxay duleedka koonfureed ee degmada Balanbale waxaana intii uu socday la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan wararka ayaa sheegaya in dirirtu ay dhaxmartay laba Maleeshiya Beeleed oo muddo isku hayay arrimo la xiriira aan qabil oo ka taagan halkaasii ugu yaraan 9 ruux ayaa ku dhimatay dagaalkaani halka ay ku dhaawacmeen tira kale oo intaas ka badan sida ay xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa sidoo kale isugu jira dhinacyada dagaalamay iyo shacab ku sugnaa halka uu dagaalka ka dhacay sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in inta uu dagaalku socday in ka badan 15 guri oo ay deganaayeen qoysas xoolo dhaqata ah halkaas dukum daakub looga dhigay xaaladda ayaa wali aad u kacsan waxaana is hor fadhiya maleeshiyaadka labada dhinac ee ku dagaalamay koonfurta degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya gurmad xoogan ayaa labada dhinac soo kala gaaraya isla markaasina waxaa laga yaabaa inuu dagaalka aad u sii xoogaysto dagaal beeleedyada ayaa ku soo noqnoqday deegaanada maamulka Galmudug kuwaas oo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac burbur hantideed iyo shacab waxyeelo xoogan ay kasoo gaartay si kastaba ha ahaatee labadii dulunku heshiisay ayaga unbaa qabiiladooda islaynaya qorqor iyo farmaajo dulunka ummadda Soomaaliyeed ayay ku heshiiyeen shacabkii ay matalayeen ama ay kasoo kala jeedeen ayaa juf iska dhigaya dhinaca kale guddigii uu magacaabay Rooble oo digniin ka soo saaray boobka doorashada dalka guddiga xalinta qoondada haweenka Soomaaliyeed ee uu horey u magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si adag uga hadlay doorashada socota ee golaha shacabka Soomaaliya isaga oo digniin culus ka soo saaray boobka lagu hayo kuraasta baarlamaanka Marwo Caashe Siyaad oo kamid ah xubnaha guddiga ayaa sheegtay inay ka digayaan in la boobo kuraasta loo qoondeeyay haweenka baarlamaanka Soomaaliya kadib waraysi ay siisay Universal TV Caashe Siyaad ayaa sidoo kale soo jeedisay in qabaa'ilka aan laga qabanin liis aysan ku jirin gabdho si loo ilaaliyo qoondada haweenka ee 300 cabasho way jirtaa waana ka sii digaynaa waana ka sii dardaarmaynaa gabdhaha kuraastooda in la ilaaliyo qabaa'ilka gabdhaha laga rabo inaanan qabanin liis aysan gabdho ku jirin ayay tiri Caashe Siyaad sidoo kale waxay intaasi ku dartay inay dacwad culus ka gudbin doonto kuraasta gabdhaha ee la boobayo haddii aan wax laga qaban inta ay socoto doorashada Soomaaliya ugu dambeyntii Marwo Caashe Siyaad ayaa farin u dirtay madaxda maamul goboleedyada dalka waxayna ugu baaqday inay ka shaqeeyaan hufnaanta doorashada iyo ilaalinta qoondada haweenka Soomaaliyeed hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo aysan weli waxba iska bedelin hannaanka doorashada kadib shirkii Muqdisho waxaana weli socda boobka doorashooyinka iyo in kuraasta qaar loo xiro shakhsiyaad gaar ah taas oo xisabeel ku riday doorashada qaranka dhinaca kale xog la helay wadahadal u furmay Daacish iyo ganacsatada suuqa bakaaraha Muqdisho kooxda hubaysan ee Daacishta Soomaaliya ayaa weli gaaf wareeg iyo culays ku haysa ganacsatada suuqa bakaaraha magaalada Muqdisho dhowaan goobo muhiim ahay oo suuqa ka mid ahay ayaa la xiray kadib markii kooxdaasi ay ganacsatada weydiisatay lacag baad ah oo aad u fara badan dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ciidan ku daadisay suuqa bakaaraha balse ganacsatada waxay sheegeen in ciidanka xooggiisa uu ka laabtay suuqa oo hadda ay hal goob fariisin ka samaysteen goobihii u xirmay lacagtii Daacish weydiisatay darteed ayaa dib loogu furay amar dowladeed dhaqan aad loo dhaliilay oo jajuub iyo xoog ah ayay ciidanka dowladda ku wajaheen ganacsatada Soomaaliyeed laakiin taasi waxaa la sheegay inaysan xal u noqon dhibaatadii taagneed iyo lacagtii ay kooxdaasi dalbatay ciidanka dowladda federaalka ah waxay u muuqdeen inay kaliya diidan yihiin suuqa bakaaraha oo u xiran Daacish darteed laakiin ma jirin aragti dowladeed oo lagu maarayn karay mushkiladda ayay yiraahdeen ganacsatada Soomaaliyeed ganacsatada waxay sheegeen inaan weli la xalin dhibaatadii taagneed suuqa bakaaraha waa la furay waa amarka dowladda oo weliba xoog lagu daray laakiin weli kooxdii lacagtii ayay rabaan ayuu yiri mid kamid ahay oo ka shaqaysta suuqaasi maxaa ka dhalan kara tallaabada lagula heshiinayo kooxdaasi sida muuqata qorshaha ganacsatada waa inay si toos ah ula heshiiyaan kooxda Daacish iyagoo eegaya naftooda iyo maalkooda
halkan waxaa ka dhalanaya in ay xamar ku waajibayso anshuur saddexaad maadaama ay horay u hirgashay midii al-shabaab waxaa kaloo ka dhalan karta in ay abuurmaan kooxo kale oo lacag doon ahi magac cusubna leh balse dhibaatada ugu weyn ee arrintani waa sare u kaca nolosha magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee shacabkii soomaaliyeed ayaa taagan ganacsatadii canshuurta laga qaadi jiray iminka waxaa u yimid gacan saddexaad oo ah daacishta soomaaliyeed dhibaato xooggan ayay halkaasi kala kulmayaan dowladdiina waxa ay ku faanayaan horumar ayaan gaarsiinay dalka suuqa bakaaraha oo ah in kooban ammaankii iyo dadkaasi ammaankooda ayay ilaalin la'yihiin waxa ayna ku faanayaan nabad iyo nolol in dalka ay gaarsiiyeen horumar aad u weyn maanta maxaa ka daran nin ganacsada ah oo dukaan ka furtay islamarkaasina ilmihiisa bil u raadsanaya inuu saddex canshuur dhiibo waa tii dowladda tii shabaabka iyo tii daacishta haddii uusan samaynin dowladda waa ay dilaysaa shabaabku waa ay dilayaan daacishtana waa ay dilayaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media odayaasha maanta halkaan isugu yimid dhaqanka banaadiriga warkiina waa dhegaystay maantay maalin aan go-aan qaadanayna ma ahan qalbigiina horta khayr u sheega inaan idin dhegaysto ayay maanta ahayd wax badan aan ka fahamnay guddiga fiidka iyo xalinta khilaafaadka oo halkan ila joogaan waxaa markhaati uga dhigaayay ilaahay ka soke inay dhegahooda ku dhegaystaan maantay sidaad u hadlayseen iyo qaarkiin waxyaabaha aad diidan tihiin waan ka dharagsannahay dhammaanteen marka qalbigiina khayr u sheega waxaan isku dayaynaa waan ogahay dhibab badan ayaa lagala kulmi doonaa sida wax laydinkugu qaybin doono 49 gember soo maha ya 49 gember 5 kursi u qaybiyo waa shanigeeday wadataa kolleyto bini aadan aan nahay siduu ilaahay wax noo tuso wadatashi dadaal ayaan ku bixinaynaa hadduu alla idmo annagoo gacan siinayno guddiga idinka mas-uulka idinka ah ee siid ay hogaaminayso banaadiriga ay hogaaminayso sacdiya boolaay waxaana la shaqaynayaa aan rabaa inaan idin sheego guddiga fiid guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka mid baan u magacaabayaa iyo guddiga xalinta khilaafaadka guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka sida aan isugu afgarano iyo tiim xafiiskii kamid ah oo korjoogto ah oon fargelin karin waxaan rabaa sida ugu hufan inaan saddexdaas gruub oo ay anigana aan kontroolayo aan arrintaas u gudo galno markaan aragno labadan beri saddexdan beri wixii ka soo baxo geedkaa orod ku kortid maxaa la yidhi oroda looga soo degaa orod kuma korayno degdega dhaafa 5 kursi waaye waqti fiicanaan qaadanaynaa isbuuc laba isbuuc tartiibteen hadduu alla subxaana wa tacaala sacdiyiin waa u sheegayaa la degdegin meel loo degdegay ma lahan go-aanka ugu dambeeyo oo warbixinta markay ii keenaan markaasaan ilaahay go-aankaas aan isleenaha waa kan ugu dhow aan qaadan karno ayaan ilaahay u tabakalaynaa soo maan tabakalkaasaan ku soconaynaa aniga shaqsi ma wati waa idiin sheegaya kursina idinkama rabi in laydan dulmiyina ma rabi siduu ilaahay igu og yahay ayaan qalbigay idinkaga sheegayaa waxaan leeyahay dadka banaadiriga meel kasta ay joogaan gudo iyo dibad walwalka iska daaya waa dadaalaynaa xaqaha u arkina qof jeclaysa hebel hadduusan kursiga helin cadaalad daraa dhacday yaa loo arkin hebel hadduu helana cadaalada dhacday yaa loo arkin waxaan isku dayaynaa inaan alla tabakalno iyo qaybiskaas siday saaxiibaday sheegeen 49 gember hadday ahaan laheed wareeg a ku heshiisaan hadday ahaan la isla kuwii hore wax qabiilaadka u gooni ah aan ku xaq dhowrayno oo aan ku tixgelinayno ay qof kastana waxaad ogaataan inuu tartamayo oo markaas loo garto beeshaas ama gemberkaas oo loo arko qof kasta ama hore ha u joogay ama mid cusub ha noqdo waa la tartamayaa meeshay marka cilladda ka jirto waxaa waaye shacabka soomaaliyeedna inay ogaadaan ay tahay kursigaas waxaa mas-uul ka ah ninka beeshaas ugu odaysan ama suldaan ama malaaq ama oday dhaqameedka ugu weyn ayaa mas-uul ka ah waxaa ku xiga laba oday dhaqameed waxay kusoo darayaan guddiyada siiba guddiga siit labada xubnaha beeshaas
bulshada rayidka ah oo isla beeshaas kursiga isku tartamays waa loo qaybinayaa shantaas waa loo qaybinayaa dadka tartamayna waxa la rabaa qof kasta inuu cadaaladaas iska dhaxarko oo shantaas oday iska dhaxarkaan saddexdaas oday iyo labada bulshada rayidka iska dhaxarkaan marka intaas la sameeyo shantaas qofood ayaa waxay aan tababar la siinayaa fiidka iyo xalinta khilaafaadka iyo siidka siinaya tababarkaasna wuxuu ku saabsan yahay siday kursigaas boqol iyo koogiisa ergada ah loo qaybin lahaa si xaqa loogu qaybin lahaa si sharci loogu qaybin lahaa si nidaamsan loogu qaybin lahaa markaas ay foomkaas buuxiyaane ergadaas guddiga ay soo magacaabaan boqol iyo koowda ah tababaraa la siinayaa maalintaasna waxaa la shaacinayaa kursigaas musharaxiintiis kursigaas u tartamayso maalintaasay soo dalbanayaan hadduu alla subxaanahu watacaala idmo markaasaa waqtiga loo qabanayaa guddiga siit oo sacdiy boolay hogaaminaysa u qabanaya tartan maalintaasaa tartan la gelayaa ka hor shuruudo ayaa jiro odayaashii lasoo qoray oo saddexda oday caaqilka ugu sarreeyay iyo labada oday ku xigto iyo bulshada rayidka marka lasoo dhejiyo waa lasoo dhejinayaa xalaal maxaa la yidhi maali cadaa la qadaa derbigaasaa lagu soo dhejinayaa sacdiye boolaay waxay kusoo dhejinaysaa meediyahay kusoo dhejinaysaa maalintaas laba maalin saddex maalin uu dhegsanaanayaa qofkii ka cabanayo ka qaylinayo waqtiga isaga dhumin xafiiskayga waxaa jooga guddiga xalinta khilaafaadka siid waxaa jooga fiid oo markaas la shaqaynayo ergaa joogto weli ergada waa idiin weyneeyo dowlad goboleedyada xalinta khilaafaadka iyo fiid waxay u diraan qof qof oo tiimka hoose ah aniga waxaan idiin xil saarayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo kiiskiina waa culus yahay si ay isha ugu hayaan markaas odayaashaas saddexda ah iyo labada bulshada rayidka lasoo dhejiyo markaas ciddi cabasho qabto hala joojiya la leeyahay qofka qaldan ama boob ku socdo ama beesha aana u dharan oo boob ku socdana waa laga saarayaa marka wixiina waxay noqonayaan wax maalin cad la qalay arintaasaa idinka ballan qaadaya hadduu alla subxaana watacaala idmo daahitaankana degdegsiiyo waayo ha u fahmina inaan iska hubanaan rabnaa marka in aan ku degdegno aqoon darre ya cadowga waxay u tahay xaqa soo mahan aqoon darrada marka intaan ku dhici lahayn xaq darradaas waxaa idin leeyahay qalbigiina kheyr u sheega qof kasta soo dadaal tartan usoo diyaargarow xaqaagana waa helaysaa hadduu alla subxaana watacaala idmo